مسؤولين تحسب الوطنية قبل كتقدير وشير جرايد قبطة حفيز كودة مغالة برعا وحي كغاها لين حرق لغولك عيوغاس عبد الرحمن ديري حاج إبراهيم وكسو جيدة ديقم دوار عبراني قبل كتقدير ومدوسة حشا كحران سليق دحي مغالة برعا وحاني شاقين إنو غاس كالغو حراي تاقير وموجيه حسب ومعارض كاي وطني وحاني حكومة دقارها وزارة داري مها قداها وقباقين إنسي ديق ديق لغو سوعلي حرية ديسي وغاسك يواري ما هسك هلينا وحي راهدين وحان كغاها لين شير كان جرايد aan xariga xaq darada ee loo geystay ugaas Cabdiraxmaan oo maanta ku afar ku xiran saldhiga dhexe gobolka Togdheer sifaha uu ku xiran yahayna markan uu dhaba galay maweelo laba casho markii lagu wadeey ee lahaa waxa lagu haystaa titelkiisa way noqon weeyay in titelkiisa lagu haysto laakiin maxaa beesha wadani u geysay adiguna u gashay ayay noqotay taasina waxa weeyaan waa xaq darro waxa weeyaan xisbiyada waxaan u sameysanay inuu qofku meeshu dal moodo ama uu beeshiisa dal la moodo inuu tago laakiin kulmiye wuxuu noqday jeel dadka lagu waruuriyo waliba lagu qasbo ayuu maanta u muuqdaa xisbinimadii uu ka tagay xukuumadii dhameyd ee ummada xukumeysay ee adduunyada haysatay ama guri ha iibiso ama dekad ha iibiso ama meel kale waxa ka keentay adduunyadoo loo tiriyaana maanta aanay toban booyado biyaa meelooda marinin kii wax tari lahaa ee ugaaska ahaa ee u socday ama u qaban qaabinayay inuu jeebkiisa isagu ka siiso ku xidhay maxaad wadani u gashay imikana aan ogaanay in lagula gorgortamayo wadani haddaa dad ka soo baxdo wadani oo aad kulmiya gasho waan ku sii deynayna ugaaska la xidhay ugaas Cabdiraxmaan diiriye xaaji Ibraahim oo sifa khaldan ama sifa sharciga baalmarsan lagu xidhay oo maanta ku afar cisho ku jira xabsiga saldhiga dhexe oo aan sidii sharcigu ahayd maxkamadna la horgeyn marka waxaanu leenahay ugaaskaas waxaa lagu xidhayaana wax kale maaha ee waxa weeyaan maxaad xusbiga wadani u gashay ama aad dadka u geysay dadkii kaa amar qaadanayay haddaad ugaas taxay ugaaskaas xurriyadiisii ha loo soo celiyo iminka sannad iyo shan bilood ka hor ayaa uu shaaciyey arrinkiisa howlihiisa qabsaday hargeysuu joogaa burcuu joogaa meel kasta wuu joogaa haddii awalba dee waa la xidhi lahaa haddii aan arrinku aanu ahayn wadani maxaad u gashay haddaanu ahayn awalba dee waa la qaban lahaa waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kulmiye hawlka ballaaran baa idiin taallaa ogaasyada in la eriyado maaha ogaasku wuxuu ka mid yahay dadka mabda'aaley ee mabdiciisa iyo ra'yigiisa meeshay doonaan ku gelayaan ogaaska beel baa dooratay beesha waajibaadkeeda marka uu qabto wuxuu leeyahay dan gaaro shakhsiyaad dantiisa gaarka mabdiciisa wuxuu ku dhexar ku gelayaa ogaasku dembi muu gelin hadduu wadani taageeray xaqdarra ayuu ku xidhan yahay qof kasta oo bini'aadan dimuqraadiyad baa dunida ka jirta halkuu doonu raaci karaa salaadiintu waxay lahaan jirtay karaamo iyo ugaasyada iyo caaqiladu waaba laga baqan jiray loohan jiray wayna karaamaynayaan dowladan iminka afduubka ku xidhaysay ee 24 saacadood masaakiinta u geysanaysa dadka shacabka iyo ugaasyadii laga baqan jiray salaadiinta xadhigga waxaanu leenahay ka tanaasulaan shirka jiraad ugu qabanaynaa xadhigga loo geystay ugaas Cabdiraxmaan diiriye xaaji Ibraahim oo loo maray shifo sharci daraa wuxuu xidhan yahay maanta uu xabsi ku jiraa maalintii saddexaad ama afraad haddaana qaldanayn waxaan uu xidhan yahay mabdiciisa iyo ma garanaysaa xisbi wadani maxaad u raaday mahad cali goodir tv ga caalamiga star burco